السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق قيمة بدن كل انتو ناس نكون سوى دواد برنامج كينا هردع عيني كل ودا عيني كل مدحي ساها بدن ايدو عاوي يويف جامن سليق اللي انبقى هذه الدونة سيدو كالتنا ارسنال كامبرنا كل انكي لا يارن اي بي الكوح دا كريستال بالاتي جدي كصبح دا كل انكاسي معلومات كي بهنتين فضلا دا ودا دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرابي نو سهر صاحب دا جوكت دا نو حيرا مقال كان نو شير قرية بل مركو ودا نكب اللون ارسنال كل انكي حالا لا يارن كوح دا كريستال بالاس موندي نايت هبينكي اسنين تاوحو كسو الى بربردع اللبي إلا Arsenal ayaa baxsadeen xilligii dhimashada ciyaarta 19 daqamaraysan xabad bay Alexander Lacazette oo gool shabaq ku hubsaday inkastoo kulankan daawadaashka madagaan risko gaar ka qabteen biyar amriga Aubameyang shabaqa gaar qaybtoora ciyaarta bilow ah dana balas way soo laabteen Benteke iyo sidoo kale Otsan Edward shabaqa gaarin wuxuuna u ekaa macanka lagu magacaabo Patrick Vieira inuu gool ku gaari doono garoonka Emirates kooxdii soo Arsenal leedii ka jibin doon laakiin Lacazette badal ku soo galay ayaa gaanariska dhibci qaalisi waana goolkiisa ugu horeeya xilli ciyaareedka la shaqeeyaan Faransiiska ah waxay kaga dhigan tahay kooxda Arteta uu hoggaamiyo inay haatan fadhiyaan kaalinta 12aad kala sareynta EPL 8 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 11 dhibcood sidoo kalena booska 4aad waxay u jiraan haatan 4 dhibcood ayadoo ay ku jirto kooxda Brighton inaa kala tan Palace waxay fadhiyaan kaalinta 14aad 8 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 8 dhibcood hadii aan fiirno waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay ciwaanka waa waxa qaadana Pierre Emerick Aubameyang oo u soo raga shaatan saddex kulan oo isku xigta English Premier League asigoo garoonka isku ciyaara shabaq inuu gaarisaas u sameeyay waxa ugu dambeeyay September 2019 markaas oo dabcan shan kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray sidoo kale weeraryahanka Gabonese ciwaanka labaad uu sameeyay waxa tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda Arsenal 3 Febraayo 2018 ilaa iminka ciyaarankan wuxuu dhaliyay 91 gool asigoo gaaray isku ciyaara 156 kulan dhamaan tartamada kala duwan tirsigaas marka la fiiriyo muddadaas waxa ka gool badan oo kaliya Mohamed Salah oo dhaliyay 109 gool oo ciyaaray kooxda Liverpool 180 kulan iyo Harry Kane oo 99 gool dhaliyay kaas oo dabcan u ciyaaray kooxda Spurs 111 kulan dhamaan tartamada kala duwan dhinaca kale Christian Benteke jacayl gaar ah kala dhexeeya kooxda Arsenal sababtoo ah garoonka Emirates uu soo booqanay haatan wuxuu ku dhaliyay 4 gool English Premier League waxaa ka badan oo kaliya Jimmy Vardy oo garoonkan 5 gool ku dhaliyay dhinaca kale daawadaashka madaxa Arsenal xalay labada gool ee ka dhashay dabcan waxaa galeen qaladaad ciyaartooda qadka dhex kaga ciyaaran Thomas Partey iyo Alberto Sambalakonga kubadda laga soo xeeyay waxay ka dhigantay Arsenal tan iyo markii ugu horeysay Abriil 2019 kulan ka tirsan Premier League ciyaartooda kooxdan qaladaad toos ah galay lagu ciqaabo kulankaasna waxay wajahayeen kooxda Wolves ayagoo garoonkooda Emirates joogan laba qalad ee galeen Arsenal lagu ciqaabana waxaa ugu dambeysay December 2017 kulan ee la ciyaareen kooxda Man United ugu dambeyntii xogaha kulankan laga soo qaadanayaa waxaa qaybkii Alexander Lacazette waxaa u soo ragashay 6 gool ee ugu dambeysay kooxdiis Arsenal u dhalshay EPL 5 gool oo ka mid ah uu dhaliyay asigoo jooga dabcan garoonka Emirates wali ciyaareenkan waxaa u soo ragalayso daawadayaasha qabada 4 kulan ee ugu dambeysay kulamada London Derby ee oo Emirates lagu ciyaarana shabaq ayuu gaaray aragtidiina ka dhiibta Arsenal oo dabcan xal lagu gooyay kadib markii barbardhac ay la galeen kooxda lagu magacaabo Palace bal markaana diirad saarnay UEFA Champions League oo la ciyaari doono group A ilaa ID kulamo xiisa badan waxaa la anbaqay dana match day 3 ama kulamada saddexaad ee la ciyaari doona group A markii aan filayna kala Brugge Man City as kooxdii man doonaan iyo sidoo kale Paris Saint-Germain RB Leipzig kulamada markii la fiiriyo City as hore kulankeed ciyaari doonta 7:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika waqtiga fiidka ah dabcan Paris Saint-Germain Leipzig waxay qaabilan kulan bilaaban doona 10 habeenimo xilliga geeska Afrika group B isku waqtiga bilaaban doona kulamada la ciyaarayo Atletico Madrid iyo Liverpool FC Porto iyo AC Milan Group C markii aan fariinay Besiktas waxaa ka hor imaan doona Sporting Lisbon kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga geeska Afrika halka ciyaar xiisa badan Ajax iyo Borussia Dortmund kulankan bilaaban doona 10:00 xilliga geeska Afrika Group D hadii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan Inter Milan waxay qaabilaysaa kooxda FC Sheriff halka Shakhtar Donetsk ay la ciyaareysaa Real Madrid kulamadan waxay bilaaban doonaan 10:00 ee xilliga geeska Afrika bal marka aan soo qaadano kulanka Man City ay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Club Brugge ee xilliga hore fiidkii bilaaban doona kooxda Guardiola daawadayaasha qiimaha badan waxaa dib ugu soo laabtay Ederson iyo Gabriel Jesus oo kulankii ugu dambeeyay Burnley 2 gool iyo 2 guush ka qaateen ka maqnaayeen maadaama ay ku soo daaheen xulkooda Brazil sida darteed labada ciyaartoy waxay u badan tahay shaxda kuwad inay soo gali doonaan Ferran Torres ayaa City ka maqan maadaama uu dhaawacan yahay halka Ilkay Gundogan Alexander Sanchez ay soo kabteen waxayna u badan tahay kulankan daqiiqado kooban inay ciyaar doonaan hadii aan fiirno shaxda macquulka Man City ku soo galeysa gudaha garoonka goolasha waxaa u qaban doona Ederson difaacadu waxay noqon doonaa Laporte Diaz Cancelo iyo Walker halka Rodri, Gundogan iyo De Bruyne iskaashan doonaan Foden, Grealish iyo Jesus waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Daawadayaasha qiimaha badan kala Brugge group-kan waxay ka jiraan kaalinta labaad
وأفر دبعود الليهن مان ستة نحي كجران كالين سدحا سدح دبعود الليهن عيارتا محال لغو سادة لي وحال لغو سادة لي ستة أو سفر إيه إن لبا قولي هالي كوسا بادين دونتو مان ستة وحيكا عشان يان داو دياش قيمة بادن دبعان لبادي كورني اقودن بسوية قول استيان لفر بولي وحيكا بادين بان لي وحيانا كسو كابتين قول دردي باري سندن مان سودا كلا مركي لفيري كوحد لغو مقع وكلا بروج عيقا لما ريلسان كرا سوابتو وحاو ديوان قشن تودبادي كورني اقودن بسكوحدان عيارين وان بيتن وليبو حاكو جرتي وابا جامن سديق لبكل نيلا يارين باري سان درمان عرب اللي بزاقنا وحيكا قاتن أفر بعض مركا غارديولا وقيا عاوة أسيقبة تجابع علو السودة عنقلي دونا لكن وحا الله بدنا كونا كان سيتي إني سفر كسو بدن دونت سلا قلوب كان أنسي جوغن باري سان درمان كورن حيسا بنا باك دي بران سوحي كو قابلة ان كو حوض عرب اللي بزاق وحالا حصانا سنة دي لباكون لباتن لبادن كو حوض ان اسكور إما دين سما فينالي يواب جامن سليق مركاس ني باري سان درمان وقوليستين وفاينال كو قد بين انكستو نسيب در باري سيكا قادي كو عدي أبسي بار منجن أخبارات كلا بدن كحود مركي أنفين أنك مركي لفيري باري سان درمان نيمار جنرال وحاشا على قاد دعوة إنه كولن كان كسيجا لكن ميسي أيا لو ودا شحلة كواد إنه صوغا لك دي مركي كولن كي ودن بيو كان السجمع دي باريس يعني إن عكل أنجل دماري كولن كان وجن حني هاي هالك كلا نفس دعوة دياش ما بدن ودعوة عني هاي سيجرا مصيغا كولن كان ديار وما هيك دي أنت مركي جليو كدن روما أيا جوش قبان دهنا هدي أنفين أنا مركي شحلة مع كول كي باريس كولن كان كسوغا لك كلام وحقو بدن تاي جوش إنه قبان دهنا دن روما دفاع عدو حين قبان دهنا كيم بامبي ماركوينوس هاكيمي إيمندس هالك جاية فيراتي هرار إسكاشن دونان سيدوك على داو داشق مدى نايمار كولن كان مبق يارا وداو عين وحين او بادان تابوسكي سنو قري دونو دراك سلار إمبامب إيا نيكا لغو مقع عاوميسي باري سندر مان قروب كان ايغا هقامينا أفر دب عوداني لابا كولن يارا لكن كوحد الجرمال كان لبزاق لابا دو كولن بوالاقب بدي حال كودان ما قومانو شبكة دو إسكور كولن كان حيكو سادرس باريس أو غران كودر جوغان سدح قولي هل نكو بادين دونا أو دي عشاق ما بادن باريس اندر ما وحي كاشتان يا قروب كان بندق في عاني برتن كجرا ما دام أفر لبعود إليه كولن كي اودن بين إيه قولي استين فرنج اللي قوان سادر تيمر كوحدا سدح دو كولن اودن بسيو قولي استين ما انتر تيمر دكال دونا يعني هالك كوحدا جرمال كي لغو مقع عالبزاق وديوان قشن تهي سقال كولن اودن بس لما انتر تيمر دكال دونا يعني لابا كولن كلي قولي استين وليبا كولن كي اودن بي بلو تدوات كان لا يعني كوحدا فري باقني وحيلا قالن بربرنع او حيلا عرض وناكسن برتن كيك مجنى سادر تي باري سندرمان ان يقوش قادم داني او بادن تهي بل مركا انا تقن قروب بي عيارا حيساها بادن جنى اتليتك مادي لفر بولان كبير لابنا كولان تبان كابين نمحيلي قيس كفريكا زبعان بلابن دونو سيموني كلوب اسكور ايمان دونان اخبارات كتيم نيوز كمركي انفرنا اتليتك مادري داو داشق مادن عياران كود الغومة عا ستيفن سافيج او دافع كعيارو وقنا حني هاي جوز تيمين السيغن وداو عيني وحي كدقان تي مارك غوفري قندوك بيوقات كان دهيك عيارا لغي يابا إن لغو صب الله بدافع الدهي إن عاكل عياران كالغو مقع عمات يسكونها ولي كوحدان وكما قيني هاي هالك ماركوس لرنت داو عكسو كبتو حور جينا كولان كان قيب منو كالنقضو إن عماركي أنفرنا كوحد ليفربول فابينو هي أليزون بيكر وبلغ تدبات كان كما قناه سدو كلتن اسود دولن مغالين مدريد معلم كهر ايا لو ودا كولن كان قيب اني كنقدان خيل دنكاسي برازيل اي كو مقنايين سدو كلتو كورتس جونس كولن كان يار دون سدو دبعن وشاع كا قاد كلوب تياغ اي هارفي اليو دو حكومه قين داوع دهر وهي كدغنتي مركا نابي كايت اي جيمس ميلر ايا لو ودا قد كدح اني غلي دونا شحد معقول كلبد كو خد كوسو غلايا ماركي انفرينو اتليتيك غوش وحا قمن دون اوبلغ difaaci waxa noqon doona Gondogbia, Philip iyo Hermes labada garbood waxa noqon doona Gresco iyo Trippier, Lemar, Koke iyo Rodrigo de Paul iskaashan doonaan. Joao Felix iyo Suarez dhanka wararka noqon doona si u badan tahay. Liverpool ahaan waxa goosha qaban doona Alisson Becker, difaaci waxa noqon doona Van Dijk, Matip, Arnold Robertson, Milner, Fabinho iyo Sokal Henderson iskaashan doonaan. Halka Salah, Firmino iyo Mane dhanka wararka ciyaar doonaan. Hadii aan fiin labadan kooxood gruubka xaalad ahaan waxay ku kala jiraan Liverpool koowaadii ku jiraan labada kulan ee guuleysteen Athletic Madrid labadii ku jiraan 4 dhibcood ay leeyihiin shabakadu score kulanka waxay ku saadaalay kooxda Liverpool oo safar ah in laba gool hal ay ku soo badin doonto Athletic Madrid billa go tadabaad kan kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Granada waa loo baajiyay saadartay markaa way nasteen Liverpool na caawa tijaabo adag la kulmi doona Liverpool waa high flying xil ciyaarad kan waa unbeaten English Premier League يواب جامن سديقان وحيو كوب لاودان سيان عادي يعني ما دام اللبادة كونا نقولستين سيديد قولنا الشبق إيه جارسيين إن عكال أتليتك مدريد مكلا فيري دا وداياش قيمة بنا كوح دام لنك ورارك الدباتك قوى ما دام وراري هند التيري وناسان عيار تيودان هستان ولي بندي قوضو سرا إيسان وقادن سكستابة أهات السوارس هاليستي سووتا وانا سوابت كولن كان لغو سالان لبق قولي هل ليفربول نيكو بدين كرت ما دام محمد صلاح إي فرمينو إي ماني وقت قروح بنا برتان كجرام إذن كان أركتي ديني كديبت بالمركان فيرنا كولن كملنا واجب كو عاو إن يقولستان ما دام يوجهن اف سي بورتو عيار بلاون دون تبان كابين محل جيسك افريكا ميلان وا سفر سدو كلاتنا دا وداش مدن عيارتو مهمه كما قن او كجره فرانكا يانا كساي او دعن عسان ما جناح كو مقن هلك في هرنانديس ابراهيم دياس كوفي 19 كو دعي جول هي ماك مغنن اسغن وحو كو مقن داوع انت ربج اسغن وداوع عني هدي ان فرن الشحد ميلان كو سو غلي كرتو غوش وحا قمدون تترسانو دفاعي حنا قندونا كاير تاموري
fadde baalatoori ee calabria halka tonali bin nasri kurna discussion doonaan selmakers rava iliyo iyo salatan dhanka wararka noqon doonaan fc porto markii aan fiirno kooxda consosao hoggaaminaya dhibaato gaar ma qabaan waxay u badan tahay shaxda ugu adag garoonka inuu ku soo geli doono saa dirtay goosh waxaa qaban doona costa difaacadu waxay noqon doonaa bebe markano ninka lagu magacaabo sanusi iyo sidoo kale corona halka dias iyo otavio labada garbood noqon doona ma gurlich iyo uribo waa qad ka dhexe yareenka lagu magacaabo tremi iyo martinez waa weerar labadan kooxood markii la fiiriyo gruubkooda fc porto hal dhibic ilaa saddexaad ay ku jiraan minan labada kulan waa laga guuleystay wax dhibic malahan shabakadu score kulanka waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono fc porto kulankii ugu dambeeyay champions league ciyaareen 5 gool hal waxaa kaga badisay liverpool laakiin way kasoo kabteen sababtoo labada kulan ugu dambeysay horyaalka portugiiska ciyaareen kooxdan way guuleysteen milan bilowga toddobaadkan 3-2 waxay kaga badiyeen verona xilli dabcan 2 gool lagu yeeshay laakiin ay soo laabteen balse ogaada kooxda milan 5 kulan ugu dambeeyay safar aadeen daawadayaasha badan ciyaaraha kala duwan waxay ku guuldareysteen 2 kulan oo ka mid ah inay soo guuleystaan laakiin labadaas kulan waa la aqbali karaa guuldarada ku dhacday sababtoo liverpool iyo juventus ayaa safar u aadeen si kastaba ahaatee ciyaartan waxaa lagu sal barbardhac 2-2 inankan aragtidiina ka dhiibta bal markaana deerad saarna daawadayaasha qiimaha badan group d waxaan eegaynaa kooxda shakhtar donetsk oo soo dhaweynaysa real madrid kulan bilaaban doona 10 habeenimo xilliga geeska afrika kooxda angelotti hogaamiya daruufo kala duwan ee qabaan waxaana ka maqan ciyaartooy fara badan sida dani kharfajal gareth bale hazard isco dani sabalos iyo mark asensio sidaa darteed marka angelotti waxaa qasab ku ah shaxdiisa wax inuu ka bedelo sidoo kale tan macalinkan wuxuu maanka ku hayaa toddobaadkan ugu soo foole in el classico ciyaari doono goosha waxaa qaban doona courtois difaacadu waxay noqon doonaan alaba najo militao iyo fasquas halka casemiro modric iyo cruz iskaashan doonaan rodrigo gayos benzema iyo finicius waxay noqon doonaan dhanka weerarka real madrid kaalinta labaad ee gruubkan kaga jiraan 3 dhibcood ay leeyihiin shakhtarna 4 aad ay ku jiraan gruubka ay ugu hooseeyaan oo 1 dhibic keliya leeyihiin markii aan firnay shabakadu score kulanka waxay ku saadaal shakhtar donetsk oo garoonkooda joogaan in 2 gool hal ay ku badin doonaan sababaha waxay tahay markii la fiirso shakhtar donetsk haatan waxaa u diiwaan gashan daawadayaasha kuma badan wax guul daraa ma aysan la kulmin 6 kulan ugu dambeysay 4 kulan ka mid way guuleysteen halka real madrid markii la fiiriyo daawadayaasha kuma badan 2 kulan ugu dambeysay ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan ay ka badiyaan fc sheriff iyo sidoo kale kooxda espanyol balse bilowga toddobaadkan madrid way nasteen kulankii la ciyaar lahaa bilbao waa loo baajiyay haddii ay dhacdo in madrid laga badiyo caawana waxay shakhtar dhigi doonaan iskoor kaleeto ku aadane 3 kulan isku xigteen ay garaaci doonaan kooxda ugu guulaha badan koobka horyaalada yurub ugu dambeyntii aan soo qaadanay inter milan ayagana waajib waxaa ku caawi inay guuleystaan waxay wajahayaan kooxda high flying fc sharif ee dhankaasi moldova ka socoto kulan sansiri ka bilaaban doono 10 habeenimo xilliga geeska afrika akhbaaraadka inter markii aan firnay macalin simone insagi dhibaato cusub dhaawac ma uusan sheegin sidaa darteed marka ciyaartoydu heli karo kuwooda ugu muhiimsan ayuu keeni doonaa waxaa lagu wadaa handanovic goosh inuu qabto halka 3 daafac ay noqon doona scriniar devray iyo bastoni labada garbood waxay noqon doonaan danvras iyo sidoo kale brasic halka fesino brosovic iyo sidoo kale brel iskaashan doonaan martinez iyo jaka lagu wadaa dhanka wararkina ciyaaraan fc sharif looma geli karo gruubkan ayaga hogaaminayaan 6 dhibcood ay leeyihiin inter milan waxay ku jiraan 3-aad 1 dhibic la imaadeen labada kulna ciyaareen shabakadu iscore kulanka waxay ku saadeen barbardhac xaali hal inuu kusoo ilaan doono sababta kooxda fc sharif waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican sida haatan u diiwaan gashan kooxdan daawadayaasha qiimaha badan iyo wafa jamins liiga labada kulna ciyaaran way guuleysteen 6 dhibcood ay leeyihiin sidoo kalena 8 kulan ugu dambeysay ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan kooxdan wax guul daraa ma aysan la kulmin inter waxaa laga soo idlay bilowga toddobaadkan xilli ciyaareedkan seriada unbeaten ay ku bilowdeen kadib markii lazio 3 gool hal ay kaga badisay marka inter oo waajib ku inay guuleystaan haddana waxaa la saali barbardhac inuu kusoo ilaan doono kulankan hali hal aragtidiina ka dhiibta guud ahaana barnaamijkeeni hordhacan ka sameynay kulamada xiisaha badan caawa iyo wafa jamins liiga laga ciyaarayo iyo macluumaadka kaga baahnayd kulanka arsenal in soo koobnane intaasaan kusoo idleynana haddii aadtee saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraib inoo saar saaxiibada joogtadana wuxiira muuqaalka noo sheergareeya waa ku maasantiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.